تسال ها وحيابه مدحوينو كهدلي إن لوا بقول أو كن أو هوينا مدحوينو قيبية دقالة وحلو قيبية لعق لح بقول يا فرت كنا دولارا مرك لوا قيبية وحي نقول إيسا 3.2 دولار بين نقول إيسا قف كستة سدح دولار .2 تو نو معنيه جوا حوي وعش ويان بدنا ماذا حوينه دقالة هوين كهذا قيب سي دقالة مارك تي إن كبعنتها ما وحي هيد عشاء الله أو تسوقي يدن هل كاسي واحد قال كبعيني مجرو مركا أن تحليلين ما الله نسيس كسمينه إسكا هيدون إيس عبايا ولي وشقينا يا حليمان أحمد ياسين محمد حسن وكمدة مضنياشا قراها وكلة سومالا وحا ودليلين هذا الكوتشري قد بدي مدحوناها سومالا ساكوتشي دي قراها برلمان كسومالي لان تاسيو مدحونوه كوشيغين قار كمدة هوين كسومالا حكومة دي سؤايقا بيسلا عقواي كنحسكو أبورتان xilbanaanku waxa uu sheegay arintaasi ay tahay mid lala yaabay isagoona sheegay in aanay ganacsi abuureyn in lacagta ay xukuumadu u qaybisay haweenkaasi ay sheegtay inay ganacsi ku abuuranayaan waxa qodob taariikhi ah oo qodob sanadeedkii ay noo jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi qodobadaasi oo runtii marka aan tahliilin ama la nasiis ku sameeyno iska haydoon Iisa Cabeya wali waa shaqeynaya oon soo dhaweynayno madaxweynaha leenahay madaxweynoon ku aragnay shaqeynaysid madaxweynaha marka hore waxaan leeyahay maxay ku nuugtaa maxayse ka nuugtaa qodobada madaxweynuhu kama sheekeen duruufaha dalka maanta yaala nolosha adkaatay iyo miceeshada qaaliga noqotay qodobada madaxweynuhu muu soo qaadan qabyaaladda xarkaha goosatay qarankeenaba maantaan ka baq cabsi qabno inuu ku dumo ee qabyaaladii dhalinyartii iyo meel kasta ay gashay madaxweynuhu qodobada kamu soo qaadan shaqalaanta baahsan iyo camalaanta dhalinyarta haysata madaxweynuhu sidoo kale qodobada kuma soo qaadan xorriyadda qowlka iyo saxaafadda xidhan ee maaragtay maanta jeelka ku jirta madaxweynuhu sidoo kale qodobadiisa doorashooyinka ayuu ku soo qaatay arinta doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda oo si dhexe oo odaynimaa uga hadlay oo aan ahayn sidii ku habboonayd hoggaamiye amba madaxweyne qaran inuu uga hadlo madaxweynaha badheedha laga doonayaa hadday xagga sharciyada tahay iyo xagga ilaalinta dastuurka waxaynu ognahay madaxweynuhu maanta wuxuu aad uga hadlay waxqabad tiro badan oo horumara laakiin xaaladda iyo nolosha adag iyo faqriga baahsan ee dalkeenna waynu arkaynaa tusaale ahaan waxyaabaha uu madaxweynuhu ka hadlay laba tusaale oo ku jira qodobada madaxweynaha hadda soo qaato ta koobaad oo ah kow in 200 oo kun oo haweena madaxweynuhu u qaybiyay dhaqaale 200 ee kun ee haweenka ah ee halkaa ku qoran waxa loo qaybiyay lacag 640,000 dollar marka loo qaybiyo waxay noqonaysaa 3.2 dollar bay noqonaysaa qof kaste in dhaqaalaha la gaarsiiyo yahay 3.2 3 dollar 2 na macnaheedu waxa weeyii waa casho weeyaan mudane madaxweyne dhaqaalaha haweenkaadu qaybisay ee dhaqaalaha maaragtay kobcinta ah ma waxay ahayd casho olola oo isugu yeedheen 16 ka degmay ee sheegaysan haweenka ku dhaqan oo olola uga jeedeen halkaasi wax dhaqaale kobcinay ma jiro madaxweynuhu waxa halkan qodobada ku jirta in 750,000 oo qoys oo reer Soomaaliland ah loo qaybiyay raashin iyo dhaqaale loo gaarsiiyay guryahooga guri walba in ku filan bil loo qaybiyay qodobada halkaasi ku qoran tahay 750,000 oo qoys oo reer Soomaaliland ah marka lagu dhufto qoys kasta min 5 waxay noqonaysaa tiro ku dhow 4 milyan taa macnaheedu waxa weeyaan qoys kasta ee reer Soomaaliland waxa loo qaybiyay raashin baa dawladdu ugu qaybisay xukuumadeenu deeq lacageedna way gaarsiisay intee toontaba haate taa dadweynaha iyo maaragtay qoysaska iyo shacabiga reer Soomaaliland ma su'aashaan uga tagaynaa waa waxqabadka xukuumadda ee qodobada madaxweynaha halkaa ku qoran uu ka sheekeynay madaxweynuhu sidoo kale wuxuu ka sheekeeyay arinta doorashooyinka si odaynimo ayuu uga sheekeeyay halkan laakiin qodobada waxa ku qoran sidii hoggaamiyaha arrimo ku dhacle
oo khatara oo na sheegayn ayaa halkaan noogu qoran oo akhriyay laakiin madaxweynuhu wuxuu ka sheekeyay xagga doorashada sidii xal wad macnihi aan waxan ka dhanaysanay in loo kordhiyo muddada inuu doonayo taan baan ka dhaxarkay wuxuu aagu wada amaanay maxkamadda sare wuxuu madaxweynaheenu ka hadlay masiibadii ka dhacday suuqa waaheen oo ay xukuumadda ku dartay 3 milyan lacagta miisaaniyadda qarankuna tahay 500 milyan madaxweyne 3 milyan anigu ma filayn inay maanta xukuumaddu keento madaxweynuhu wuxuu sheegay inay weli soo wadaan oo shaqaalaha wax laga soo jarayo waxa laga soo jarayaana waxay noqon karaan 1 milyan oo kale 4 milyan bay noqonaysaa ama 5 milyan ugu badnaan waxaan filayay 120 milyan inay xukuumaddu iska soo jarto in laga soo saaro madax xisaabeedka maaragtay kaydka hantida qaranka in dib loo dhigo deynta laynagu leeyahay in mashaariicda aan muhiimka ahayn iyo soo iibsiga arrimaha ay ugu badan ee halkan ku qoran miisaaniyadda lacagtu ku baxdaa waxa weeye recruitment waa soo iibsi gawaadhi shidaal iyo qalab xafiiseed ayay lacagta qaranku ku luntaa waxaan filayay wasaarad kastaaba inay iska soo goyso lacag badan oo maanta aynu si guud haddii ilaahay yidhaahdo loogu tiro sanduuqa 120 milyan xildhibaan waxaa sheegtay halka inay ku jirtaan madaxweynuhu ay ku qoran tahay arrin doorashada oo si aad ugu hadlay isla markaana aad sheegin bal waxay madaxweynaha aad u sheegin waxa uu kaga hadlay ku qoran maxay tahay taasi waa sir waa xasaasiyad inay waddanka kacdoon ka samaysa ayaan ka baqaya waxa halkan noogu qoran to aanu filaynana ma ahayn madaxweyne doorasha laga doonayaa xisbiyad jira waxa weeyaan xisbiyadaa jira waqtiga doorashadu waa November 13-keega maanta doorashadaasi warraja u tahay qaranka ummadda shacabiga ee baahan ee bisaaradaysan dhalinyarta bilaa camalka waxa weeyaan ayay rajo u tahay marka taa sheegi maayo khudbadda halkan noogu qoran runtii laakiin waxaan dadka u sheegayaa haddii doorasho dhici weydo waxa weeyaan rajadii iyo dimuqraadiyaddii iyo waxa weeyaan wixii yaraayna nabnay inay noqonayso halbacaad lagu lisay oo qarankeenu dib u dhac so buugga kuma qorno oo si dadka dadweynaha golaha looma qaybin oo dabadda uma baxayo shacabku ma arkayaan oo ma akhrisanayaan maxaad ugu qaranaysaa aad u sheegi lahaa waxaan u sheegi lahayay madaxweynuhuba uu ka xishooday inuu sheego wuxuu damacsan yahay halkan noogu soo qoray marka wuxuu laabta waayuu ku haysto madaxweynuhu ka haysto laakiin haddaanu xildhibaanadii qaranka nahay waxaanu annagu doonaynaa si qarankeenu u taabadgalo taahu meesha ka sheegay weliba odayeynta inuu ka daayo oo sharciga iyo dastuurka lagu kala baxo haddaanu nahay annagu xildhibaanada qaranka waxaanu leenahay awoodo ayaanu golahayga leeyahay marka laga tago sharci dejinta iyo ansixinta waxaa jira inaanu tilmaano inaanu ilaalino hoggaanka iyo siyaasadda qaranka madaxweynuhu ku dhaqayo inaanu ilaalino ayaanu annagu awoodu leenahay waxaan doonayaa inaan ku daro madaxweynuhu wuxuu ka hadlay xildhibaano si adag u dhaliilay hawsha iyo waxqabadka masiibadii ka dhacday waaheen madaxweyne dhaliil way jirtaa runta marka la sheego xildhibaanada dhaliisha sheegayna waxay arkayaan un waxyaabahaasi ayay arkayaan waxaanan aaminsanahay ha laga daayo xildhibaanada leebal baa loo samaynayaa dacaayad baa loo samaynayaa magacdil baa loo samaynayaa cadow baa lagu sheegayaa xildhibaanada cadow maayo waa xildhibaano qaran waa la soo doortay la jeclay leeyihiin dhaliisha qaata wixii dhaliila jirta wixii aan qaban een dhaliil ahaydna annaguba idin la iman mayna wadi ka ilaalin xidhiidhka arrimaha dibadda u fiican yahay maraykanka iyo ingiriiska maanta xidhiidhada aynu la leenahay inaan midhadhalaanna waan filaynaa wuxuu kaluu madaxweynuhu ka sheegay ka imaaraadka oo waxa weeyaan wax badan xidhiir fiican la leenahay laakiin halkii ay u dhimatay madaxweynuhu ma gaadhin ma garanayo in maaragtay sida ay u dhacday waddankii ugu muhiimsanaa waddanka yaree jasiiradda aan la aqoonsaneen isku dabeecaddannahay inaga tirada badan inaga dhaqaalaha badan ee waddanka waddamada koowaad ee caalamka ka mid a tiknolojiyadda meel fiican ka gaadhay inuu waddanka iyo xidhiirka aynu la leenahay inuu ka sheekeeyaan doonayey iyo maaragtay saaxiibnimadeenna waddankaasi haddaynu doonno maanta waddankeenna inaynu khayraadka ku jira ogaanno waddankaasi aqoonti buu leeyahay khayraad dhaqaalihii buu haystaa waddana ka faa'iidi karna weyaan waddanka keliyan isleeyahay waxbaad wada qabsan kartaan waa taiwan weeyaan maaragtay madaxweynu waxbarashada iyo maaragtay caafimaadka iyo nolosha si guud uga hadlay laakiin waxaynu arkaynaa heerka aynu taaganahay waxqabadkiisa ummaddaa ka markhaatiya hal qodob baan doonay madaxweynena ku ammaano halkaa qodob waxa weeyaan 2030 barwaaqa la gaadhaya ficilan ku darna buu yidhi madaxweynuhu madaxweyne ficil ku dar haddii ficil lagu dari waayo waxay noqonaysaa un wax aan aan ahayn practical waxay noqonaysaa wax
فكر ايديولوجي بين نقونيسا ورتين هيستا مدحوينه وحن سو جيدينيا ان انستيتيوشنada qaranka ku noqdo in wasaaradaha ku noqdo wasaaradaha waxa ka jira waxyaabo badan oo midmidowa shaqo xuma ku jirta waxa weeyaan si ay wadankeenu maanta urdin baanahay u wanaagsanaado madaxweynuhu waa inuu dib ugu noqdo xukuumadiisa oo meesha dhalil ka jirto dhalisha ka wanaajiya Ibrahim Chakar CBA TV Hargeysa